ciidanka halkan jooga kulligiin waxaad tihiin ciidamo ka tirsan nabadsugidda Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliyeed. Intiina la diiwaan geliyey, la hubiyey, la geliyey diiwaangelinta dowladda federaalka, bishii markay dhammaato mushaarkiina la idin bilaabi doonaa haddii ilaahay rabo. waxa la yidhaahdo galmudug ama dowlad federaal ama gobol ama qabiil ma jiraan. Waxaad tihiin ciidamada Soomaaliyeed oo loogu talagalay amniga magaaladan iyo amniga dalka inaad wax ka ilaalisaan. Laga bilaabo maantay, hadafkiinu waxa uu yahay ma kala lihidina, yaa federaal ahaan jiray, yaa galmudug ahaan jiray, yaa dhuusamareeb ahaan jiray, yaa ahlusunna waaljamaaca ahaan jiray. Waxaad tihiin ciidan Soomaaliyeed oo xuquuq leh, isku siyaal idinla dhaqmi doonaa, madaxdiinna iyo kuwa hore isku siyaal loola dhaqmi doonaa, waajibaadkiinna isku siyaal idin fari doonaa. Amniga magaaladan ood hore uga soo shaqayseen isku hallayn ma galo. shacabka Soomaaliyeed oo magaaladan deggan, ilaahay ka sokow idinkay amnigood idinku aaminin. Dowladdana waxaa la rabaa xuquuqda aad leedihiin inaad idin siiso. Waxaa laydinka rabaa inaad dulqaad muujisiin, qalbi wanaag muujisiin, isjeclaan muujisiin, wadanimo muujisiin, Soomaalinimo muujisiin. Waxaa la rabaa tusaale inaad u noqotiin shacabka, cadowgu wuxuu ka naxaayana idinka ahaatiin. Dadka Soomaaliyeed oo maanta halkan idinka fiirsanaya aad ay u faraxsan yihiin, niyaddoodu way wanaagsan tahay. Ha ka xumaynina niyadda madax iyo ciidanba. Dowladdana waxaa la rabaa niyaddiina inay sii adkaysto. Madaxda halkan joogta iyo kuwa maqanba, iyagana waxaan farayaa in ciidankan loo soo dhammaystiro agabkooda sida ugu dhaqsaha badan. Magaaladan waxaa isugu imaan doona dad badan. In marka caawa bilowdaan, sidaa u wada shaqayn lahaadaan, sida amniga looga shaqayn lahaa, loo adkayn lahaa, waa inuu amnigu sida hore ka sii wanaagsanaada haddii ilaahay yiraahdo. Wax walba oo xumaanana waa inaad ka fuujignaataan. Dowladdiinnuna waa idin garab taagan tahay. Shaqadaa hore usoo qabateen waa idinkaga hambalyeynayaa, tana hadda qaban doontaan waa idinku dhiirigelinayaa. Dad Soomaaliyeed oo dal Soomaaliyeed u shaqaynayaa tihiin, ciidan Soomaaliyeedaa tihiin, Soomaalinimaa la idinka rabaa. Sharafta iyo karaamada ummadda inaad soo celisaanaa la idinka rabaa. Waa tallaabadii ugu horreysay. Qof walboo nagala soo shaqaysay oo Sheekh Shaakir ugu horreeyo waa u mahadcelinayaa, waa mahadsantiin.